عذر كان وحال لقى فهم سيء هاي وحيابه وأن صحيحين عذر كان قفقة خابوا ملا داوين كرا يس ولا داوين كرا جيرك ولا جوز ساري كرا قفقة وكرهسان كرا عذر كان وحوليه complications أما عواقب حمو كرا لان كرا تدي أن لداوين ولا ديل سدو عذر كان وحكر لان كرا قفقة ماشي أقدر وحيت هاي إنه مسك هذا كله صنك يقعد كاتو لكن أنت بدن قفقة وسومي كرا داود وحقادنا حلق السحور تكهر المجيء وتر عبد السلام حسن أولح وكم قاعد يرد تر أولح كان هو الجلس بتال كيبنا أبوك الجلس بتالس بتالس هوس بتال ما أنت موضوع عنك هاللين ونقوم دونا تي بي ذا يسامين تي كل هذا أي رمضان كا مركا أورين تي بي أما قا حذر وعذر فافا وكل عنف مرينكا كاسو أي كانت بكتيريا لو يقانو مايك بكتيريا متبركلوس عذر كان قا حذر سومالي ذا وحكاية مسنت هاي وحياة بدن وقلد أم قرافة ذا مركب إن شاء الله وحنفيرني قا حذا إذا محاكين وحاكين بكتيريا لو يقان ميكو بكتيريا الجروب ميكو بكتيريا مك وحياة قبس دال إلى دور قيبوت لكن وحياة بها كومن كا وعذر كان لحري اللي يحييهن ميكو بكتيريا تبركلوس هي ميكو بكتيريا لبري ميكو بكتيريا إن تبركلوس was the most common وحاكينه إن محيته عذر كتيب إذا مقا حذا لو يقانو إن محيته سيدتهم بقول كيبا وحي سامي سامي كبكتيريام كا إنسان ببضة لكن وحي كل عكرتا ميلك لو فربضن وحاجرو إن جيران ريسكي فاكتورز وحلو يلو يقان أه يا أنقول عذر كان قاحد إنه كده عذر كان قاحد وح أنقول إن بالشدة خيبه ذاك الدون وهو ريان المها مع عرتا وحكل أنت وكحجو إن دتك ودفاع عجيرك وده هو سيء وحكل أنت وكحجو دتك محيطه هلثي وكرسك أو كشخي وجوبها عفماتك وحكل أنتوا أيضاً سامين أما ريسكي أما هالس أو جرو دتك دتكاس قو عرضة إن عذرك خا هذا إن محيطه إن أؤذيك أما كنت تكتيك الله سمايا دتكاس وده محيه ما دتكو نقول دتك مركان لنا هاي منو تقول هو سي أم دفاع هو سي وحكم إذا تطلع عن دتك قو عرضة سيدا إن كانسر كوكلة سيدا إن محيطه عرضة HIV كوكلة عرضة سيدا إن سكر كوكلة أنتوا دتكاس دفاع جرك وده هو سي مركا ما دام دفاع جلك هو سيء وحن يسهل أنا نسا إن بكتيريا تأخذ جلك صوقشه وهي قفكي سامين كيالته إن عذر كان قا هذا سدوك في ذا استقبل وإنا فهنو عذر كان قا هذا وحوك في ذا أم كفافة إن سد اللي يقانو والحكم بدي هاي إيربون ديسيس أم عذر هذا كفافة هو ذا عذر هذا هو ذا كفافة ويبديهن تي بيدا أم قا هذا قفكا وحو سامين دونا قفع أم هندسو تاسو هلين دون تهو ذا قيبتي وكفعي إن مسافو جاري سئلا أيو لور متر أنت أصقف كي هدوء وساقلا أو نفتي أقف كاس قاتو إن روبلتس كي هودك جري وهي أسهل أنا نسا إنه قف كي جير كيسة أما سبب بدي أي تكتو مرك أول رئيس ماشي تيجي سوا سبب بدا العموم عذر كان وحكوفا فا ثرو أيروي أما هودك كوفا فا إن وحين مرك أول رئيس تيجي دون تاس سبب بدا إن بكتيريا ذا كان تو أنا روسا شكنا أولويا قانو ميك بكتيريا متبركلوس وبكتيريا ذا نوع هذا جعل إنه يكون ولا تملا أكسجين تبدن معناها أكسجين تبدأ مركّع لنا هاي بكتيريوين كأو أقرب سمعنا أور قيود كوا كونوا بكتيريا كونوا لانكر تا هوذا كوا أنو كونوا لانكر ملها أكسجين تلي كوا كونوا حنا لانكر سيل جديس يكوا أنو كونوا لانكر سيل جديس أو بنان كونوا لانكر مركّع إذا بكتيريا كأنت عذرك قا هذا وحيت هاي و بكتيريا كونوا لاتا أنت بدن ملها أكسجين تكو بدن تهاي وليبا وصابت هذا سبب بدأ يوصل ميسو وليه بسببك وحيك أنت بدل مركي إزواج شتكتا ماشي أكسجين سجوريشن كأويها ماشي أقوى بدل أولو يقانو إن لانج أبكس كا أما ماشي أقوى سريسو إن مركي بكتيريا ماشي إزواج شو وحد عدوا أنت إن بكتيريا جيرك دفاع ولها لب أوبشن إنه جيرك إسك سعره أو بكتيريا دي جيرك إسك قسميو إن ديفنس ميكانيزم إيمونيتي قفكو ولها إسك عليه إيمونيتي قصو حسامين كار الله بحب مد كواد إيه إن توتيلي بكتيريا دي لقى تقلص جيرك إزواج شيء tan kalena waxay tahay in bakteeriyadii laga taqalusi waayo laakiin meesha ay ku jirtay naftirkeedii lagu sameeyay hareereen ama derbi lagu dhiso oo ay ku dhaxnaa walaa meeshaas een markii halkaas tahay oo bakteeriyadii halkaas lagu hareereeyo waxa dhici doonta hadhow qofkii inuu difaaciisi isaga yaraado markuu difaaciisi yaraado bakteeriyadii derbiga lagu hareereeyo ay ka soo baxdo oo ay hadhow keento cudurkii een generally TB da waxay u qaybsan tahay laba qaybood oo kala ah primary iyo secondary primary waxaa la dhahaa marka TB da qofka ugu horeeyay ee jirkiisa soo gasho waxaa la dhahaa primary TB oo macnaheedu tahay bakteeriyadii markii ugu horeeyay jirka qofka soo galeysay
markaas waxa loo yaqaan primary TB markaas iyada qofka calaamado badan lagu ma arko waxa laga yaabaa ilaa 2 isbuuc 3 isbuuc qofka in lagu arko qandho iyo qufac sidii in cudurrada kalento respiratory ku dhaco kalento pneumonia camal kadibna in qofkii uu iska fiicnaado wax calaamado badan lagu arkin kaliya markaas waxa lagu ogaan karaa cudurkan oo xilligaas ku jira primary 3 waxyaabood in qofka markaas uu qufac lagu arko 2 isbuuc 3 isbuuc loo sameeyo x-ray in loo sameeyo sputum test iyo in loo sameeyo maxay ahayd PCR waxa kale inta jiro wax loo yaqaan secondary TB ama post primary TB waxay tahay qofkan markii ay ku dhacdo TB-da ama cudurkii qaaxada uu ku dhaco markii ugu horeysay jirkiisa uu ku cusbeed ma aha horey jirkiisa u soo gashay waa markii labaad sidoo kale inta waxa kala loo qaybin karaa inay tahay wax loo yaqaan active TB iyo latent TB active TB waa maxay waa in qofkan jirkiisa laga helo baaritaan ahaan cudurkii haddana ay ka muuqdaan calaamadihii oo uu wax gudbin karo markaas waxaa loo yaqaanaa active TB ama maxay ahayto waa bakteriyo active jirka ku jirto qofkan haddii uu qufac meelaha ku sameeyo wuu faafin karaa latent TB-na waa maxay waa marka qofka jirkiisa ay ku jirto laakiin uusan samayn karin transmission rate-kiisa uusan aada u badnayn qofkana jirkiisa ay tahay mid isaga jirta keliya oo aan saameyn weyn lahayn okay qofka qabo cudurkan muxuu ugu duwan yahay dadka kaleento waxaa inta badan lagu arkaa qofka qabo cudurka qaaxada qufac joogta oo ka badan 3 isbuuc iyo wax ka badan qofka waxaa lagu arkaa qandho soo qabanayso galabkii oo haynaysa ilaa habeenkii waxaa lagu arkaa dhidid badan oo habeenkii u badan qofka qabo cudurkan waxaa lagu arkaa oo kaleeto inuu miisaankiisa baaba oo uu yaraado oo miisaankiisa dhimo qofka markii calaamadahaas aad ku aragtid oo aad dhahdid waxaan ku arkay qofkan qufac iyo qufac weliba badan qufac wuxuu noqon karaa bilaawgii mid qalalan oon xaako la soconin laakiin gadaal wuxuu ka noqonayaa qufac wato xaako ama waxa loo yaqaan candhuuf weyn oo midabkeedu yahay jaalle sometimes dhiig lagu arko qofka qandhada qabanayso qandho aada high grade ah maaha waxay noqonaysaa waa low grade qofka waxaa lagu arki doonaa oo dadka ugu duwan yahay dhidid badan iyo inuu cuntadiina abitaadkiisa uu noqdo mid hooseeya sidoo kaleeto inuu qofkii noqdo qof miisaankiisa dhaca qofka marka aad calaamadahaas ku aragtid maxaa ugu soo cici kartaa oo aad dhihi kartaa cudurkan iyo cudurada kale inta waxaasi kala duwan calaamadaas anta aan sheegna balas inaad baaritaan u samaysid baaritaanada la sameeyo waddankeena marka la fiiriyo waxa ugu horreysa waxa qofka kusoo dhacaya qof markuu qufacayo waa in la dhaho raajo ha loo saaro raajo ha la saaro ama ha loo diro raajo feeraha in laga saaro raajada feeraha laga saarayo ujeedkeeda wax kale maahan waa in la ogaado sida laangiska ama sambabada qofkan ay yihiin muuqaal ahaan qofka TB-da qaba marka ma ka duwan yahay qofka kaleento caadigii haa dabcan oo wuxuu ugu duwan yahay muuqaalka qofka TB-da qaba iyo muuqaalka qofka aan TB-da qabin raajadu way kala duwan tahay oo waxaa lagu arki doonaa qaybta kore ee sambabka qofka inay lagu arko wax cad oo loo yaqaano gone complex afka qalaad oo ah in bakteriyadii iyo hadday derbigii aan sheegayna oo ku hareeraysnaa meesha lagu arko sidoo kaleeta waxaa laga yaabaa in lagu arko wax loo yaqaano cavitations ama maxay ahayto nabaro ku yaalla meesha waxaa laga yaabaa sometimes in lagu arko meel ay ku jiraan biyo iyo meel ay maxay ahayto leh hawo keliya oo waxaas baa lagu arki karaa raajada waxaa kaleeto jiro baaritaanada kale la sameeyo waxaa waaye sputum test which is the most important waddankeena marka la fiiriyo sputum test waa nooca ugu fiican oo xaakada qofka in laga qaado xaakada qofka laga qaadayo ama la baarayo waxaa loo sameeyaa procedure kala duwan laakiin kan ugu fiican waxay tahay qofka hadduu yahay qof adulti ah oo qaangaara ama waxgarada oo wax fahmi karo inuu xaakada subaxii ama aroortii horeeto bilaabo marka ugu horeyso soo kaco inuu qufco oo xaakada ugu horeyso ku tufo meesha again saddex waxaa la samayn doonaa saddex jeer saddex sambal oo xaakaa la samayn doonaa saddex sambal maxay tahay waa maxay waa mid kala duwan subaxii aroortii ayaa la qaadi doonaa waa la soo qaadaa again haddana sidoo kaleento saddexdaas sputum testi haddii baaritaankooda la helo mid ama laba ka mid a almost waxay u baahan tahay qofka inuu cudurka qabo waxaa jira baaritaan kale oo la sameeyo wax loo yaqaano tuberculin skin test ama wax lagu tijaabiyo maqaarka qofka oo lagu ogaado tuberculin skin testigaas isaga ah dadka way kula duwan yihiin dadka difaaca jirkoodu fiican yahay qofka markii maqaarka hoostiisa laga siiyo oo lagu duro waa wax loo yaqaano tuberculin skin testiga
wuxuu sameyn doonaa inay meeshii reaction sameeyso soo barato qofka immunitygiisu uu aad u fiican yahay oo aan cudur kala qabin wuxuu soo gaari doonaa ilaa ay 15 millimitir intuu kor soo baxo ama uu soo bararo oo uu reaction sameeyo qofka uu immunitygiisa aadka u adkeyn laakiin cudurro aan qabin waxaa uu gaari doonaa ilaa 10 millimitir qofka qaba cudurrada oo difaaca jirka hoos u dhiga sida sokorta iyo maxay ahayto HIV iyo waxyaabaha noocaasa wuxuu noqon doonaa inaysan soo muuqanin waxba isaga waxaa kale intoo jira hadda oo WHO ay keentay waddankeena hadda laga helaa wax loo yaqaano PCR test which is the most accurate oo ah waxa ugu fiican oo lagu ogaado hadda haddii la baarayo maxay ahayto TB waxaa kale intoo jirta blood samples ama waxyaabo kulug ku siinayo haddii aadan haysan hadda waxaan soo sheegnay oo kale inta dhan haddii aad haysanin maxay ahayto raajo haddii aadan haysanin maxay ahayto sputum testigi aadan samaysan karin oo aad joogto meel ka fog ama meel aadan wax available kahayn haddii aad haysan PCR-ki ama tuberculosis skin testigi just baaritaano waxaa jiro simple ah ayagoon la dhihi karin boqolkiiba boqol qofkan wuxuu qabaa cudurkii laakiin la dhihi karo waa u badan tahay inuu cudurkii qabo waxaa ka mid ah qofkan in laga qaado CBC kaasoo muujinaya qofkan in lagu arko lycopene wax loo yaqaano ama WBC-giisa uu yaraado isoo WBC-giisa uu yari haddana ee badan doonto wax loo yaqaano lymphocytes-kiisa sidoo kale inta waxaa la cabiri doonaa wax loo yaqaano ESR oo loo yaqaano erythrocyte sedimentation rate ESR-ka isaga waa kulu muhiim ah keliya specific uma aha TB-da waa lagu baaraa cudurrada oo coronary disease-ka dhan marka ESR-ka la baarayo ESR-ka la dhihi karo qofkan wuxuu qabaa ama looga shakin karaa TB waa inuu ka bataa boqol millimitir mercury waa inuu ka bataa boqol haddii uu boqol ka yar yahay lama dhihi karo wuu qabaa haddii ESR-ka qofkan uu yahay wax ka hooseeya 15 ama 20 qofkaas wuu exclude inuu TB qabo ama uu qabo tuberculosis baaritaanada waxay yihiin intaas calaamadeyna waa soo sheegnay marka aan u imaano as health education bulshada soomaaliyeed cudurkan waxaa laga fahamsan yahay waxyaabo oo aan sax ahayn cudurkan qofka qabo ma la daaweyn karaa yes waa la daaweyn karaa jirka waa laga wasaari karaa qofku wuu ka raysan karaa laakiin bulshadeena waxay aaminsantahay qofka haddii lagu sheego cudurkan qaaxada ama TB-da in la dhaho qofkan waa qof aan cudur aan laga raysanaynin qofkan bes waaye reerka laga takooro xaalka saas maahan almost waxaa loo baahan yahay qofku waa qof ixtiraam leh waa bini aadan cudurkan cid walbuu ku dhici karaa laakiin waxaa lagu kala duwan yahay keliya sida qofba qof kalento loo keerkareeyo ama loo daaweeyo cudurkan waa cudur daawale la daaweyn karo lagana hortegi karo ka hortegiisa haddaan ku hormarno waxaa la sameeyaa marka ugu horeyso cudurkan qofka talaal uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa talaalkiisa BCG BCG-da waa talaalka waxaa kuwa lagu bilaabaa ilmaha intay yaryihiin minimum ilaa iyo 6 bilood oo kalento qofka markuu dhasho ilaa 6 bilood qofkii talaalkaas soo qaatay wuxuu u yahay faa'iido because wuxuu ka ilaalinayaa cudurkan dhibaatadii uu qofkan u geysan lahaa oo markuu ku dhaco sida ilmaha xitaa contact-ga ay la sameeyaan dadka yararka ah maxay ahayto waxaa kale intuu yareyn karaa talaalkan transmission rate-ka qofka uu wax uga gudbi lahaayeen cudurkan daawo ma leeyahay yes daawo wuu leeyahay daawooyinkiisa waxaa loo kala qeybiyaa 2 qeybood first line iyo second line laakiin intaanan daawada u gelin ka hor bal aan fahanno cudurkan haddii maxay ahayto aana la daaweynin maxaa ka dhalan karo cudurkan waxaa uu leeyahay complications ama cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii aan la daaweynin oo la dhayalsado cudurkan waxaa ka dhalan karo qofka meesha ugu daran waxay tahay inuu maskaxda ku dhaco haddii uu maskaxda gaaro oo asoo la daaweyn kara aan la daaweynin qofkaas natiijada ka imaan karta waxay noqon doontaa natiijo aad u xun oo qofka noqonayso inuu qofkii u dhinto cudurkaas inkastoon cidna noolaanayn qofkaas waxaa kale intuu saameyn karaa inuu gaaro jirkoo dhan oo uu noqdo wax loo yaqaano disseminated TB ama maxay ahayto miliary TB oo uu gaaro sida beerka sida keliyaha sida maxay ahayto lafaha inuu intaas gaaro haddii aan la daaweynin sidoo kaleeto waxaa ay macquul ah inuu uu maxay ahayto sababkii naftirkiisa qofka uu burburiyo oo uu gaaro xoog loo yaqaano bluura oo meesha ay ku sameysmaan biyo qofkii hadda uu neefsan kari waayo oo u dhinto cudurka dirteed waxyaabaha kaleeto cawaaqib ka dhalan karta waxay tahay qofkan inuu lifestylekiisa ama noloshiisa dhan ay baaba'do markaan lifestyle leenahay maxay tahay qof qufacaayo bulshada masoo dhex geli karo oo waa asagiiya nafsadiisii wuxuu dareema guiltiness marka waxaan ku talinayna cudurkan waa la daaweyn karaa la daaweeyo sidoo kale intaana daawada u gelin TB-da ama qaaxada waxay ku dhici kartaa meelo kala duwan meelahay ku dhici karto waxaa loo kala qeybiyaa 2 qeybood pulmonary iyo extrapulmonary pulmonary waa sababka
sambabka iyo wixii ku tacaalo qowa gooni oo meesha ugu badan ay ku dhacaan extrapulmonary ma ku dhici kartaa yes meel ka badan waxa ku dhici kartaa lafaha sida ee lafaha caadiga laakiin inta badan waxa ku dhacda laf dhabarta waxaana loo yaqaan in Bott's disease in qofkii wuxuu noqon doonaa qof soo yeesho hoggod ama wax loo yaqaan tour oo qofka hadhow socodkii dib ku noqdo oo maxay ayto muqaalkiisu isbedelo qofka hadhowna lagu arko inuu socon karin oo dhaho dhabarka ay xanuunayo ilaa heerka marka dambe uu gaaro dareemayaashii lagu hawayn tagen ee kaadidii saxaradan hadhow sensationkoodu oo ayadan meesha ka baxo waxa kale inta ku dhici kara kaadi mareenka oo qofkan waxa lagu arki karaa calaamadihii TB plus in kaadidii ay wax ka jiraan hal calaamad hal waxa lagu yaqaan jirto qofka markii ku dhacdo kaadi mareenka ama kelyaha waxa loo yaqaan sterile byuria oo wax pathognomic ah ama specific ah waxa kale inta ku dhici karta maxay ahayto maskaxda waxa loo yaqaan tubercular meningitis markii maskaxda ku dhacdo markaas waa marka ugu daran waa marka ugu xun oo qof TB ay ku dhacdo qaybahaas waa qaybaha ay kala yihiin hadii omaana daawadeeda daawada TB da waa hadii si sahal hadii la qaato waa wax ugu macquulsan waa cudurka la daaweyn karo cudurada dadku ku dhaco cudurada weliba infectious disease waa cudurada la ciribtiri karo hadii qof ku dhacaan wuxuu leeyahay afar daawo xilligii hore afartaas daawo gooni gooni ayaa loo kala qaadan jiray laakiin hadda alxamdulillah waxaa wadanka yaalo daawooyinkii isku xiran afarta daawo first line ka waxaa la waayay daawo loo yaqaan isoniazid waxaa waayay daawo loo yaqaan rifampicin daawo loo yaqaan ethambutol iyo daawo loo yaqaan brinzinamide afartaas daawo ayaa waxaa loo qaadan doonaa si isku xiran daawadan qaadashadeeda dhib ma ka iman kara ha dhibki iman kara waxay tahay daawo walbo la qaato qofka bini aadanka waxay ku leelan kartaa side effect ama feedback wax loo yaqaano feedback ama side effect ay yeelan doonaan mid isugu istaagi doona daawada ugu horeysa oo ah isoniazid waa daawada ugu muhiimsan in la qaato waxaa la qaataa labada bilooda ugu horeysa iyada calaamado ma leedahay qofka markuu qaato dhibay keeni kartaa qofka waxaa lagu arki karaa in wax loo yaqaano neuropathy oo qofka maxay ahayto maskaxdiisa ama sensationka jirkiisa isbedeli karo waxaa kaloo keeni kartaa inay beerka saameyn ku yeelato laakiin ma badna marka si saameyntaas loogu hortago daawada brinzinamide qofka qaadanayo waxaa loo raacinayaa daawo loo yaqaano vitamin B6 oo maxay ahayto oo ka samaynayso prevention in neurological defect ay keento daawooyin kalenta waxaa ka mid a rifampicin waa daawo muhiim ah soomaalida laakiin ay u isticmaashay si khaldan rifampicinka waxaa jirta inay dadku u isticmaalaan siyaabo khaldan oo ay ka mid tahay qofka markuu shubmaayo oo kalento farmashiya la tegaya waxaa leeyahay waxaa u baahanahay daawo caloosha xanuunaya qofkan waa shubmayaay daawo fiican kiniiniga rifampicinka waa mamnuuc in loo qaato shuban waa keliya waxaa loogu talagalay cudurro qaas ah oo ay ka mid tahay TB-da laakiin cudurada loogu talagalay ka mid ma ahan shubanka iyo waxyaaba noocaas ah marka rifampicinka qofka markuu qaato hadhow saameyn uu ku yeelan karaa qofka TB-da qaadanaya ahaa uu ku yeelan karaayo waxa ugu horreeya lagu arki doona waa maxay dheecaanada jirka dhan inay midab gaduud yeeshaan ama orange color ay yeeshaan tusaale ahaan kaadida qofka markuu kaadinayay markuu qaato kiniiniga rifampicinka oo daawada TB-da ku jiray qof kaadidiisa waxay noqon doontaa gaduud sometimes waxaa laga yaabaa in maxay ahayto candhuuftiisa lagu arko midab isbedelay marka rifampicinka isagana wuxuu leeyahay inuu saameeyo beerka wax yar laakiin wuxuu muhiimadiisa ay tahay wuxuu saameyna indhaha oo waxaa lagu arkaa wax loo yaqaano optic neuritis waxaa kale intoo jira wax loo yaqaano I think ethambutol waa daawo ayadan fiican waa la qaataa combination daawooyinkaas ma la qaataa ahaa waa la qaadan karaa waxaa la qaataa maxay ahayto simple as waqtiyaa la qaataa gooniya morningkii oo kaleento qofka intuusan waxba qaadanin waa la qaadan karaa oo waa aroorti xilliga ugu fiican xilligaas waa la siiyaa waxaa kale intoo jirto maxay ahayto ilmaha iyo dadka waaweyn waa kala duwan yihiin hooyo uur leh oo kaleeto ma la siin karaa daawadan dabcan inta badan waa controversial oo lama siin karo laakiin maxay ahayto waxa ugu macquulsan waxay tahay in laga ilaaliyo daawo loo yaqaano brinzinamide iyo daawo loo yaqaan streptomycin daawooyin kalenta ma la siin karaa mase ma la siin karo waxaa ka taagan dood laakiin labadaas daawo totali lama siin karo ilmaha yararka ama la siin karaa waa la siin karaa ha laakiin dooskii kala duwan yihiin iyaga naftirkooda ma kala duwan yihiin tusaale ahaan haddii uu ku imaado bukaan ka cabanayo inuu la soo shaqeeyey ama la soo joogay ama contact in laha qof TB qabo maxaa u samaynaysaa qofkaasa tusaale ahaan la soo shaqeeyey qofka TB-da qabay muddo dheer oo waalid u ahaa ama walaal u ahaa oo contactiga lahaa
على طول واحد بلاوي داود لو يقانو محيطه إن أيزون أيزيد أو أوسو عونيس مينيمم ليح بلوت هديك الهال سنة قفك أذوب بيرتانو مرناي لكن أسبكيمو بروفايلك ساسا أوسو مين دونتا إن محيطه حكا لنتو مهم إنا شاكنو ميكوبكتيريام بوفيس بكتيريا لو يقانو أو كميدا ميكوبكتيريام جروب وحيكون على إنت بدن حولها أما حيوانك قاس أهان اللقضة إن وحا إنت بدن أعرقنا قفك وحا كل عال لها عذركي إن تي بي على ولد وحل لها كل عادي إن ألموست تي بي على ولدك لو هب يكون إيمان كرتها ميد كوات وحد ميد الشيء إن ميكو بكتيريا بوفيسك إن يقف كان جيركي س عانيه حوله وعب يدنا ولا كركرنا ولي وعانيه لا ده لا حنوصل وقبت بكتيريا دي إن الله صار لسه السجيون عانيه نضافة دو دي كركرنا الله سمين إنه عابو وهل قص يكون عادو وقف كان لو أركو شو من جوكته هي علامته إيو إن علاش ساق وسط قيبته كهوس يسحدونته وعلامات مهمة ولو جارن كرقف كخبو إن محيطه إنتسانل تي بي أما جسر إنتسانل إن تبركلوس سدوا كلامته وحيكو إيمان كرتا قف كان هدي وقوي إن بالمنر تي بي أما تي بي كل عدد صنب بدو وقوي ووقت دهر محيطه وقوي أون لقي دوين وبكتيري نجيك يكون بدو حكذا أما عنروفتي وسوقف هدي ولقو إذا نفترك هذا محيط نقوم كرتا سورس أوف إنفكتشن أو إيمان كرتو مركا العموم داودي وأفرت صحابه وأهان صار شغلي وفرست لين سكن لين كويلة هاي مر كانوا إيمانه رمضان كا يو خوفك خو عذر كان تي بي ده أما قا حدا سامنتي إسكي لين كران أولا أرت رمضان كي استجوا داو مر والبو أدان هاي قدر سلامة لكن خوفك خادنا داودا إن سامين مكوي لين كران يس داودا خوفك خادنا سامين مكوي لين كران وقورمي ومر كي خوفك داودي وكل بتوضع تصالحان داوين كمرك يقفك وقاتو يكو عسبيهين وحا لغوارك دونا إنو قفك اللي إمادو إني إنيه أي ميدبكو إسبدلان إنو قفك علوشي أما بوق وحانونا أما لين عبيرك وحانونا إني وقفك اللي إمادو للابو إيو متك قفك نوع عز أهامرك وداوين كي يوكينن سونكي سون نقونيا دابا محي نقونو انتا إن سونكي يكو أتكاتو لكن إنت بدن قفك وسومي كرا داوذو وحوقادنا حلقي سحور تكهر een markaas qofku wuu wadi kara caafimaad ahaan laakiin wax oo dhibaato ay keenin karaan ma jirtaa maya hadii daawooyinka qofka isan dhibeynin daawadi uu la qaadan kara ee ramadaanka wax culays weyn kama jiro unless qofka uusan qabin laba xaaladood hadii qofkan uu yahay qof qabo TB meningitis wax loo yaqaan oo ah TB da ku dhacda maskaxda taas waa mid aad u dhib badan oo qofka u keenaysa inuu wareer iyo dhibaato gooni ah keeno markaas waxay noqonaysaa diiniyan in kulli waa nagu cilmi badan yahay oo waxa jooga culimo badan laakiin diiniyan qofkii haduu dhib haysto oo qof dhib saaran yahay waxa u furan inuu sonka iska furo oo daawadiis wato daawadaas in la qaadanayo TB meningitis kana waa in at least la qaato sanad iyo wax ka badan inkastoo prognosiskeeda ama qofku wax kasoo bixi kara ay yihiin wax aad u liita boqolkiiba 80 qofkii ku dhacay TB meningitis inay dhib tahay waxa kale inta jirta qofkii hadii uu qabo wax loo yaqaan TB pericarditis ama TB disseminated ku yeelato wadna kulli qofkii markii la dhaho TB pericarditis ama qofkan TB uu qabo oo ku dhacay wadna waa la yaabaya simple wax la yaabo ma ahan waxay tahay qofka markii TB laga daaweyn waayo ama soo daawada xitaa qaadanay jirkiisii ay noqoto mid gasho oo loo yaqaan disseminated TB oo ay qaad oo ay raad dhiiga waxay noqon doontaa inay tagto xuubka wadnaha wadnaha waxa ku dhaaran ilaa ay wuxuu leeyahay saddex qaybood qaybta ugu koreysa waxaa loo yaqaan pericardium marka xuubkaas kore hoostiisa ku sameysmi doonta meesha waxa ka buuxsami doona biyo qofkii asaga ah waxa lagu arki doonaa calaamadihii qofka wadnaha ka fadhiisto kalento iyada dhib ay ku noqon doontaa marka qofkaas in song ramadaankii iyo daawadii isku qaato waa ku adkaan doonta marka uu iimaano dad kalento caadiga way wada qaadan karaan daawada marka lagu soo tago labadaas qof iyagana hadii ay xaaladoodu jirka ay tahay mid fiican waa caadi hadii aan ku noqono qofka nutrition kiisa ama general management iga oo TB da waxa uu horeys qofkan inuu resting helo oo bid resting fiican u helo inuu maxay ahayto good nutrition ama nafaqeyn fiican u helo nafaqeynta muhiimada ay leedahay waxay tahay qofka markii uu lagu leeyahay hal nafaqeyn waxay tahay waa immunitygiisa jirka kor loo qaado ama difaaca jirkiisa kor loo qaado hadii difaaca jirka qofka kor loo qaadanay waxay noqonaysaa qofkan inuu awood u yeesho inuu bakteeriyada jirka si dhaqso ah looga saaro tan
أو دران وحيت هاي قفك داود إنه كتبه قفك خادنا هاي داود تي بيدا هدي داودي أصاب باللاوي وكتبه هدنا وقاته وكتبه وعكد لنا له وحقات اللي بدنا له يقانو إم دي آر أما ملتي دراج ريزيستنسي قفك لغو أركو ملتي دراج ريزيستنسي إنك استوى داود إنك إنه يكون بدن تاي وارنت أقدام بيسوا تي بيدا عند داويس ميني وحلو يقانا ملتي دراج ريزيستنسي وحنا كيني كرو قفك نفتر كيزي بكان كي نفتر كيسا إسكيني كرو وصابت أوكيني معيتاي داودي وبلاوي وجوجي حدنا وبلاوي وجوجي بكتيريا دس ألموستي وحي ريزيستنس كونا قدون تا داودي قفك أين لسين لها مركا ريزيستنسي كاس دارتي تي لغورتا وحلو باني هاي إن قفكان داود وسي جوكتا وقاتو سيدو كلا انتو قفكي لغو أركو ملتدراك ريزيستنس تي بي وحادي عدون تا قفكاس إنو داد كالو قد بيو حدي قفك ay ku dhacdo multidrug resistance tuberculosis waxa ayadana adkaan doonto in qofkaas la daweeyo een marka al umum een gabagabadi waxaan ku talinayaa ramadaanka iyo tb da wax farqi weyn uma dhacayo marka laga soo tago san hor u soo sheegney tb meningitis iyo tb pericarditis oo daweeyinkooda ay waqtigooda iyo time kooda aad yihiin waxaan ku talinayaa een almost wadankeena waxa ku badan in qof lagu arko qufac هذه قف وكو إمادو هذا نختار أما حرف الله عف ماذا وجو عف ما جو وكله قف كان وقف عيا معنى هذا ما عن قف الموقف عيا وحقه بقى قاح أم تيبي وحن مركز سو جدنيا إن أنا الوجود دقدين قاعد شد داود تيبي ذا يدو أنا قف كله درين بارتان صح أو أنا اللي أقولين وعكرنا لانكرو لبعض بدن وآه ريزيستنسي هذا الشيء جيني قف أنا العذر كقابين هدي داود الله بالله ديب labo dhibey u keenin karta mid koowaad asagoon cudurka qabina daawadi qofka jirkiisa waa baran doona hadii hadhow cudurkan uu ku dhaco daawadaas waxa uu mudari doonto tan labaad qof aan loogu talagelin hadii aad daawasiis dhibka ay keenayso ama side effect ay ka imaanayo waa waxyaabo aad u tiri badan marka waxaan ku talinayaa xirfadlayaasha caafimaad iyo cid walba ku shaqale qofka bini'aadamka ama qofka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay waxay xaq u leeyihiin dadka kale ee caalamka oo ugu horeeyso in la mariyo procedure saxda ah qof walba qufaca TB ma qabo qof walba raajo la saaro fiiris wax lagu arkay TB ma qabo unless baaritaanada saxda ah loo sameeyo PCR in loo sameeyo tubercular skin test sputum test wax ugu yar hadda at least ESR loo sameeyo kadib waxa la dhigi karaa qofkan wuxuu qabaa cudurkaas daawo loo bilaabo marka taladeedu waa intaas dadkan waxaan leeyahay daawada rifampicin ama rifidinka isticmaalaysan waa isticmaalaysan calo xanuun totally waa qalad waa mamnuuc looma isticmaalo calool xanuun ee halaga digtoonaado walaalayaalow yaana la ziyaadin resistance-ga daawooyinka waa maasantiin.